السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعند وديال دمانتين بمال والبواء جوكتان يسيو البوم وقال كأن يدين سوغار يحرواد وروح دالك يدافع دوني دان يدخيه إني وقت يدان وكال مركا إساء عادو سودو لستاكتوا ستا وستاكولا سعوتان هلكان قد بدأ قوة وين يعني يدين سوغد بنتو أنه حاكم إذا معامل كSSC أو ممنوعي إسكو سعود كغناع سيغة هيادها إيا كندد كرهيد كأي دغان دودة إيا كوة سغمالان garaadada oo ku dhawaaqay go'aan culus oo qalqal ku abuuray Soomaaliland iyo guud ahaan bataliska madaxweynaha Muuse Biixi warbixinayaan idinka ka hayna dhaqdhaqaaqa sida uu yahay waxaan galo aan idin soo gudbin doonaa maayir xogeenkii xudun Cabdinaasir Cabdulqaadir oo ka goostay Soomaaliland waxaana uu ku biiray SSC ama maamulka qaatuma warbixinayaan idinka ka hayna madhabba insaanad ciidan iyo gaadiid dagaalba ay soo gashay gacanta dadka deegaanka oo lagala soo goostay taliska macanqaga ee Muuse Biixi warbixin ayaa ina idin kaga hayna talaabada uu doortay xaaladda hadda sida ay tahay dhaqdhaqaaqa iyo warbixin kale muhiim ah ayaan eegi doonaa ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran goor dhow markala kulan waxaan dhamaantiin ba saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idin soo gaarayo inta daawateena waa qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa baahinteena iminka ayaan gudagalaynaa wararkaasi oo dhameystiran haddii aan ku bilaabno qodobka iyaga ugu horeeya maamulka gobolada soo sanaaq iyo cayn ama qaatuma ayaa lagu soo waramayaa war ka soo baxay in lagu mamnuucay isku socodka ganacsiga hay'adaha iyo kan dadka rayidka ah ee deegaanadooda iyo sidoo kale fariinta waxaa lagu daray xitaa inay Soomaaliland aysan hay'adahooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintoodaba aysan deegaanka iimaan karin aysan ka hawlgali karin gobolada ay ka hadlayaan waa sool waa sanaaq iyo cayn sida muuqata taas oo ah war rasmi ah oo hadda maamulka uu si rasmi ah u soo saaray ujeedada laga leeyahay waa in dhaqdhaqaaqa deegaanka la xadido sidoo kale si guud looga warqabo xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada kale isku socodka dadka iyo hay'adaha waxaase la sheegay in wax alaala wixii shaqo maamul iyo fartamo ee goboladaasi la xiriira dadka deegaanka ayaa u madax bannaan dadka deegaanka ayaa go'aan u leh dadka deegaanka ayaana sida u habboon u maamulaya una maareynaya waxaana laga fogaanayaa wax walba oo keeni karaya isku dhac qalalaase iyo fashil taas oo ay sheegeen inay tahay inaanan haba yaraatee laga ogolaanin taliska Hargeysa inuu isku dayo dabca qorshayaasha haatan soo socda sidoo kale dhaqdhaqaaqa ayaa muujinaya inaysan qaatuma hadda aqbali doonin in ay wixii hadda ka dambeeya taliska Hargeysa lagu arko dhinaca iyo sidoo kale dabcan goboladaasba ciidamadii ugu badnaa ayaa la arkayaa oo qaatuma ah oo ku sii saqaya deegaano hor leh dhul baaxad leh ayay isku sii fidinayaan sida muuqata waxaana waqti xaadirkan sida muuqata la aaminsan yahay inaysan tani ahayn fariin ku kooban maalmaha colaadda balse ay tahay si guud sida xoolaha xogaha hadda soo baxaya ay muujinayaan warbixinada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in sidoo kale la sheegay inay tani ka dhigan tahay inay tashadeen dadka deegaanka ee qaatumo waxaana ay diideen horeyna u soo saareen dambaal ay yiraahdeen wax hay-adaha caalamka ee dadkeena caawinaya ma inoo soo marsiin karayaan dhinaca iyo Hargeysa sababtoo ah dadka iyaga waxa dulinimada badaya dhibka gaarsiinaya colaadda u horseedaya fashilkana hadda la daba taagan waa Hargeysa iyo hoggaankeeda sabab Hargeysada na dilaysa na dhaawacaysa haddana ay gargaar noo siinaysa garan mayno ayay si toosa u yiraahdeen garaadada war ka soo baxay guddiga 33 ee odayaal dhaqan ee deegaankaasi ayay tiinkooda gacanta ku haya ayaa mar kale ku dhawaaqay inaysan haba yaraatee dhexgelin doonin fariin kasta waxaana ay Soomaaliland ugu baaqeen inay ku adkaysato joogitaanka xuduudaheeda balse ay faarujiso oo ay ka baxdo dhammaan goobaha hadda dadka deegaanku ay leeyihiin warbixinada hadda warbaahintu ay ka helaysa deegaanka ayaa muujinaya in garaadada oo mar kale kulamo muhiima oo aan loo kala kicin yeeshay ayaa isla qaatay qodobo badan oo quseeya dhinaca siyaasadda dhaqaalaha amniga xasiloonida iyo milatariga dhinaca milatariga waxaa la isla qaatay in mar kale ciidamada yimid ee deegaanka kusoo biiray ee difaacaya deegaanka iyo hubka hadda ay helayaan ballamaareeyo oo sidoo kale saraakiir aad adag loo dhiibo inay qaabisanaadaan dhinaca saanadaasi maamulkeeda iyo maaraynteeda iyada oo laga fogaa wax isku dhacyaa ah ama musuq maasuq ah si aan loo xadin saanadaasi loogu talagalay in dadka deegaanka lagu difaaco oo ciidamada dadka deegaanku ay dabcan isticmaalaan iyada oo laga fogaanayo Hargeysa iyo ujeedooyinkeeda gardaamada sida xoguhu ay iftiiminayaan
warbixinada ayaa sidoo kale muujinaya in dhinaca siyaasadda loo xilsaaray garaadada inay iyaguna qaabilsanaadaan dhanka wadahadalka ee fariimaha la hadalka caalamka soo gudbinta dhibaatooyinka iyo tacadiyada dhinaca dhaqaalahana waasaanada iyo isku xirka qurbajoogta deegaanka oo ay tahay in la caawiyo dadka colaadda ku barakacay ku naafoobay ku waxyeeloobay ee hadda ku duruufaysan meelo kamida dhulka soomaaliyeed ilaa dhanka iyo dowlad deegaanka soomaalida dadka badan 200,000 ayaa la xaqiijiyey inay ka barakaceen colaadda laascanood qeybo badan oo kamida waxay joogaan gobolada puntland qeybo badan oo kamida waxay joogaan gobolada dowlad deegaanka soomaalida oo xuduudka ayay ka tallaabeen in badan oo kamida xaalado adag ayay wajahayaan duruufo adag ayay ku sugan yihiin sida xogaha qaar ee hadda aynu helayno ee ka imaanaya xagga ay muujinayaan dhowaan hay-adaha qaramada midoobay ayaa sheegay inay isu diyaariyeen inay caawiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada dadkaas haatan ku sugan qeybo badan oo puntland kamid ah gobolada puntland ayaa la sheegay inay dad badan oo reer sool ah inay ka soo qaxeen colaadda oo ay joogaan qaarkood waxbarasho ayay helayaan qaarkood isbitaalada ayaa daaweyn loogu sameynayaa halka dadka dhaawacyada culus qabana iyo kuwa dhaawacyada caadiga qababa intooda badan loo kaxeeyay magaalada muqdisho ee caasimada waddanka intooda badan waxay helayaan daryeel caafimaad oo bilaash ah dowladda ayaana isu xilsaaraysa oo dadkaasi daaweynaysa sida xogaha hadda soo baxaya ay muujinayaan isbitaalada ugu waaweyn ee caasimada ku yaala ayaa la geynayaa dhinaca kale warbixinada laga helay isla gudaha magaalada hargeysa ayaa muujinaya in muuse biixi cabdi uu dhabanahay iska soo haray uuna yaaban yahay aan fadhiirna uu kala kulmay colaadaasi socoshadeeda mana yaqaana sabab uu dabka u joojiyo sababtoo isaga ayaa shiday isaga ayaana weli qasaya isaga ayaana weli sii hurinaya colaada ilaa ay haddana ma hayo wax tallaabooyin siyaasadeed ah kuwa amni ah kuwa dhaqaale ah kuwa deegaan ah kuwa bulsho ah oo colaadan lagu afjari karo ama lagu soo koobi karo ama lagu xalin karo sida xogaha hadda soo baxaya ay muujinayaan weli waxaa sii socda dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga soo sheegaya deegaanka waxaana muuqda in labada dhinacba ay hubaruursi ku jiraan waxaana suuragala xitaa inay mar kale isku dhacyo dhex maraan sida xogaha hadda soo baxaya iyo fariimaha hadda la helayaba ay muujinayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada hadda la helaya warbixinada hadda soo baxaya fariimaha sida hordhaca ee deegaanka uga imaanaya ayaa muujinaya in garaadada gobolka sool ay weli wadaan abaabul xor leh iyagoo kulamadooduna uu joogto yahay haddana waxaa soo baxaysa in saraakiil gaar ah oo dabcan dagaal yaqaan ah oo ciidamada muddo dheer kusoo jiray hadda ay hormuud ugu dhigeen dagaalka intooda badanna waa ay isku xigaan saraakiishaasi kala dambeyn ayaa dhex taala isu hogaansamid iyo is-adeecid ayaa jirta si wada jira ayaa loo dagaalamaya iyada oo taasi ujeed kale leeyahay ay tahay in si midaysan oo guud loo difaaco deegaankaas sharafkiisa iyo dadkiisa maamulka kusoo duulay ee gandarada kusoo duulay ee hargeysa ka yimidna guuldaradaasi dabcan uu dib ugu laabto oo aysan haba yaraatay dadka deegaanku marnaba aqbalin dadka deegaanku waxay leeyihiin weligeedba dhulmahante ma uusan noqon dabcan dad dulli ah oo isaaq uu haysto sida muuqata 15 sano haddii aan idinla joogno micnaheedu ma ahan inaad awood inagu haysateen laakiin waxaynu tixgelinaynaa duruufaha waxaana qiimeynaynaa bal inuu isbedel imaan doono laakiin 15 sano micnaheedu ma ahayn inaan raalli idinka ahay ku qanacsaneen goonigoosadkiina qadiyadiina in la kala jaro dadka iyo dalka soomaaliyeed haddana mar kale ayaan mowqifkeena caddaynaynaa waana dagaalami doonaa inta hal qof oo beeshayada ama beelaha dee goboladaasi uu nool yahay dhafi ku jirto in uu difaaci doono sharafka iyo karaamada dadka deegaanka qabka qarannimo iyo midnimada iyo wadajirka dadka soomaaliyeed ayaa si toos ah ay u yidhaahdeen cunaadda mar walba cabsi ayaa laga qabaa si socoshadeeda saameyn badanna waa ay yeelan kartaa sida hadda xogaha soo baxayaba ay muujinayaan tani waxay diraysaa fariin kale iyo walwal kale iyo walbahaar kale marka laga tusaale qaato warbixinada hadda ka imaanaya guud ahaan deegaankan war degdega oo kusoo dhacaya warqabadka shabakada warbaahinta ee hadda muujinaya maayar ku-xigeenkii magaalada xudun ee dabcan somalilan ugu magacaawnaa cabdinaasir cabdulqaadir ayaa la xaqiijiyey hadda inuu ka goostay somalilan waxaana sidoo kale xogaha ay muujinayaan inuu ku biray SSC ama maamulka qaatumo ee deegaanka oo hadda diidan taliska hargeysa inay kamid ahaadaan mas-uulkan wuxuu la goostay gaadhi dabcan qabaal ah oo dhowaan taliska kornel biixi siiyey kadib markii uu hargeysa tagay ee uu kasoo horjeestay halganka xoreynta dhulka SSC sida xogaha iyo warbixinada muhiimka ah ee hadda soo baxaya ay muujinayaan isaga iyo gaarigiisuba hadda gacaanta dadka deegaanka ayay ku jiraan korneelka iyo kooxdiisa ayaa lagu eryaya oo lagula dagaalamaya hargeysa ayuu kasoo qaatay gaarigaas sida xogaha iyo warbixinada muhiimka ee hadda soo baxaya ay muujinayaan madaxweyne muuse biixi ayaa tani mar kale ku noqotay dhabarjab weyn maadaama
maadaama uusan hore u filanaynin in masuulkan uu ka soo jeedo deegaanka ama beelaha dagaalamaya uu dabcan ku beeli doono halganka iska xoreynta maleeshiyada Muuse Biixi ee hadda diyaarka waa inay istirtirto dadka deegaanka ee ku nool goboladan uqaasha iyo saraakiisha ICC iyo dhamaan bulshada reer ICC aad iyo aad baan u salaamayaa iyo waxa la yiri caana qubtay dabadeed la qabay waxaan ka raali gelinayaa bulshada daarood ama harti ama dhul bahante dalqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay waxaan ka raali gelinayaa hor ilaahay inay i cafiyaan inta markaa aan ka gudbo halkan waxaa ka talin jiray Faisal Cabdi Bootaan oo ku khudbadin jiray bardayaashan tukraq taliskan maanta anigoo maayir ku xigeenka xuduna ku baa ka khudbadeenaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga maanta wuxuu ilaahay igu ogyahay oo dadkayga igu ogyahay oo daarood igu ogyahay harti igu ogyahay dhulbaanta igu ogyahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool lahay ama daarood ama harti ama dhulbaanta aanu nahay in aanu dalkayga iyaga iyo ciidayada aanu ku dhimanayno intaa marka aan ka gudbo waxaan adduunka iyo caalamka aan u sheegayaa maadaama raali gelin aan bixiyay hadalladii si kastaaba ha iga yimaadeen iga soo wareegay inaan ciidayada iyo dalkayaga isku mid aanu ka nahay waxaan ogahay dad aniga iga dambeeya oo Hargeysa ku sugan ama Soomaaliland ku sugan oo dhulbahanta sheeganaya oo maxaabiisa meel ay ka soo baxaan la waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan inay dalkooda iyo dadkooda u yimaadaan sidaa la ii qiimeeyay oo la igu soo dhaweeyay maadaama fakarro khaldan meel kasta iga soo wareeya iyagana inaa sidaas oo kale loo maamuusiyo dhulbahantana u soo dhaweynayo hartina u soo dhaweynayo daaroodna u soo dhaweynayo wixii aniga wax iga tirsanayay ama igu ciilqabay hadallada ama shaqooyinka aan raalli laga ahayn oo dalka iyo dalka bedel ku ahaa oo anigu aan gacanta ku hayay xaal iyo booljiis baan ka bixinayaa waxaana ku codsanayaa hor ilaahay iyo tulliimo inay cafiyaan waxaan maanta anigu aan halkan ku wadaa saddex gaadhi laba gaadiidka dagaalka iyo gaadhi barobogosa waxaan ugu soo heliyay dadkayga iyo dalka wixii ku soo kordhay colaadan wararka ka imaanaya Hargeysa fariimaha Muuse Biixi abaabulka hor kale gurmadyada ciidan ee dhaqaaqyada guudba wararkeena kale soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii 7 guud wadar waa naga inta nabadgelyo dhamaantiin.